السلام عليكم اصحاب دمان تيوان المسلمي قصو لو هذا عشر كان كوبايد انتروداكشن قاب كي انترنت كل عيلو وسمي علي واحد عقب بحنين سو حطي اتا قوف كو حرنا جمال كان من يوتيوب كان حدو غان تونتا ان شاء الله وحن كاعد ليني هنتي نوت كاي سن تونتا وحدا اتا قوف كو اسم ميشن مركي وهري سنة تحي انو مقلوع ان شاء الله قاب كي العقب انترنت كل عيلو وسمي نكرا عدي واحد عقب بحنين وحنا عاي مقعي وعد فتح وحنا قبل دون ان شاء الله قاب كاعد وسمي نتونت العقب انترنت عدي واحد عقب بحنين so internet ka hadii aanu imaanto hal su'aal oo internet ka way lacag looga sameeyo oo lacag la bixinay mi jirtaa dabcan hadii aad taan maqli jirtaa haa way jirtaa laakiin waxa jirtaa ayadoo sidoo kale way internet ka lacag looga sameeyo karto hadii aan wax lacag bixinaynin that way ayaan hadda insha Allah ah taku aan ku bari doona insha Allah so now course insha Allah waxay ku soo koobnaan doonta kalaata ways ka aan insha Allah uga sameeyo doonta internet ka lacag adigoo wax lacag bixinaynin tusaalahaad iyo dhamaan insha Allah listigoodan hadda halkan kugu soo kori doona insha Allah dhamaantood so now waxaan sameyn doonaa insha Allah introduction kana listi course waxaan ku doonaa insha Allah mid ka mid ah waa maxay affiliate marketing waa hal way oo loo sameeyo internet ka lacag adigoo wax lacag bixinaynin tusaale hada iyo fahamkeeda oo kooban insha Allah dhamaan ayaan insha Allah kula sameyn doonaa si live aanu sameyn doonaa insha Allah course aanad ka heli doonta sidoo kale waxaad insha Allah ka heli doonta affiliate program yada leh so affiliate marka aad soo faanto wuxuu yahay waxaan soo gudbin doonaa insha Allah program yada affiliate leh taas insha Allah tusaale aanu ka bixin doonaa insha Allah live ayaad yadan u daawan doonta course aanad ka heli doonta sidoo kale waxaad ka heli doonta insha Allah program ka lagu bilaabo affiliate marketing adiga iyo walaashaa ama walaalka raba insha Allah inuu bilaabo fursadan insha Allah internet lagu sameeyo kara soo wax laga bixinayni programyada uu ku bilaabi kara ayaan iyadana insha Allah ku soo gudbin doonaa with life insha Allah practice keda tusaaleheedii wax u dhan insha Allah waxaad ka heli doonta koorsadan waxaad ka heli doonta koorsadan insha Allah listigooda iyo sharaxaad mid mid ah bimacnaheedu tahay listigoodii dhamaan aad ku bilaabi lahayd iyo sharaxaad mid mid ah insha Allah ayaan iyadana aad ka heli doonta insha Allah insha Allah koorsigan waxa kale oo aad ka heli doonta insha Allah sida loo apply gareeyo macnaheedu tahay inuu lagula apply gareyn doono tusaale iyadoo macnaheedu for example sample once lagula apply gareyn doono macnaheedu tahay wixii aad meesha gelinayso dhan waa lagu tus doonaa qaabka loo apply gareyn doono step by step ayaa mid walba loo apply gareyn wan arki doonta insha Allah qaabkaas ma loo apply gareyn doonta insha Allah course aad ka heli doonta sidoo kale waxaad ka heli doonta koorsada sida loo helaa marka aad soo apply gareyso soo faanto waxaas oo dhan insha Allah hore ku soo sheegnay qaabkii aad lacag uga sameyn lahayd ama lacagtaada koowaad aad u sameyn lahayd productiyadii aad lacagta ku sameyn lahayd deal-kii contract-kiisa aad u saxiixan lahayd wixii aad ku qoreysay dhammaan oo ku diyaarsan insha Allah iyo faahfaahinteeda iyo live tusaale macnaheedu tahay live on hortaada insha Allah ku sameyn doon anagoo sameyn adoo insha Allah daawan doonto aadina insha Allah course-na ka heli doonta course-na waxaad ka heli doontaa waa maxay paper iyo macnaheedu tahay lead waad soo fahmi doontaa insha Allah waxa ay tahay kabacdi maxay tahay markaas iyo faa'iidadeeda iyo waxa aad ku dooranayso roolka ay ka ciyaarisay dhamaan tusaale live ayaad idin insha Allah course ka heli doontaa waxaad ka heli doontaa insha Allah iyadana pay per sale dira la dhahay pay per sale ayaad insha Allah iyadana ka heli doontaa waa macnaheedu tahay insha Allah pay per lead waad soo fahmi pay per sale macnaheedu maxay ahaan doontaa maxay ka heli doontaa lead faa'iidadeeda leedahay maxaad ku dooran doontaa insha Allah aydana course-na aad ka heli doontaa insha Allah waxa kale halkan ka heli doontaa faa'iidada ay leedahay sale percentage over marka uu contract uu kugula saxiixanayo sale percentage faa'iidada ay leedahay insha Allah step by step iyadana insha Allah sharxadeeda aamiyo tusaale live ayaa insha Allah halkan ka arki doontaa aydana waxaad ka arki doontaa sidoo kale waa maxay faa'iidada sale deal go'an leh on percentage ahayn marka over ku kula saxiixanayo contract-iga uu ku siiyo sale deal go'ana ama lacag uu ku dul qoro ama deal marka ayada go'an uu meeshaas ku qoro insha Allah faa'iido ay leedahay soo 30% kid wanta is soo taa dooranayso step by step live tusaale insha Allah halkaana ka arki doonta traffic source insha Allah wuxuu yahay traffic source halka aad ka heli doonto traffic sources ka iyo insha Allah qaabka aad sameyn doonto listigooda dhammaan bilaash insha Allah iyagoo ah waxaan ku tusaynaa course aad ka heli doonto insha Allah step by step nuu kula sameyn doono tusaale live macnaheedu tahay dhammaan intaas oo dhan marka aad soo faando iyadoo intaas oo dhan la isku daraa tusaale live sameynayno aad insha Allah sidoo kale halkan ka arki doonto tusaale course insha Allah waana extra sidoo kale waxa extra aan kugu dari doonaa insha Allah information gaar ah inaan ku siino oo ku caawin doonaa insha Allah talaabada si u qaadid si kore si advanced insha Allah ideas aan kugu darnay macnaheedu tahay afkaar dadkii waxaan ka shaqeyn jiray isku soo aruuriyeen insha Allah intana nagu ku jirnay aan kugu dari doonaa bonus insha Allah ayaad insha Allah course ku heli doonta so dabcan insha Allah course insha Allah intaas ay ku dhantahay waxay soo bixi doontaa insha Allah August dhamaadkeeda
probably 20 25 28 وحي كده افوردبل دادكا سومالدا خاصه ان شاء الله اي كسو بخي دونتا صوت الكورس اللي عنو سميناي ان يوتيوب كا فيديو يدا ان اوسو كوبي كريم ان معناه waxay ahayd يوتيوب كا فيديو ان اكشلي لا و ديراني اكشلي صور كان ابلود كريم وقت بي قادين زي درت waxaan jecelanay ان waxaan mar course ka dhigno affordable lacagna aan ku sameeyno maadaama lacag lagu sameeyay actually ee lagu daalayo in video la duubayo waxas and then insha Allah inay qaataan asxaabta ama dadka ardayda cid walba oo rabta inay insha Allah internet kala ka sameeyo fahan kaadana bartaas insha Allah step by step master insha Allah all the way insha Allah to bonus and insha Allah information iyo insha Allah extra lagu tarayno insha Allah dhamaantood halkaas waxaan insha Allah ku dhamaan doonaa koorsadan bixin doona mar labaad waxaan ku celinayaa koorsada insha Allah inay soo bixinto waqtiyada hore ee dhamaadka August insha Allah ila September tii hore insha Allah way soo andoonta qiimaha jabanayna aad ugu soo andoonta insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto mid insha Allah idinka caawisa dhamaantiin markana waxaan leeyahay waad fataax insha Allah waxaan soo iman doonaa 10 keenna koobaad ee muxuu yahay affiliate marketing insha Allah dhamaantiin waxaan leeyahay assalamu alaykum.